مامول قبلت كونفور قلبت أيها بين كي حال جلجلي مقال ما دحض الله بعد يدلك كونفور أفريقيا جوهانسباغ أيها قد بلدغي سنة قردي سقالات مامول قبلت كونفور قلبت وحي أهيد هبين كدوان هبين نذكالي جالي يد قيبه ذكال دوان أي حفلة داني كسو قيب قلي سيدا قدومي ياشا جالي يدها يدلك كونفور أفريقيا أي قبل ذكال دوان وحاسدو كلاهتا قوبتا كسوغنا قار كميدا سفارة دا صوماليا او غو هرين وحا حفلة دا كهالي قدوميها كونفور قلبيد اي دالكاني كونفور افريكا. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمان مرت الشرف تا سقوط ميت حفلة دان وروح ذا بدن رنتي مد بدن نفدي ذي هل كان أو نص مرتين قف والبو هل كان فديا عن كسر دوينيا عن كسلام يا مجا عيسى يا منصب كأو هل كان فديا رنتي ويجو عد كان دنتان أم علينيا هداني رادا قف والبو مجا عيسى شيك وأنا كعذر دارنا يا حدي دت كقار مجاعي ذو ذا أنا شيءين حلي ورا اللي هذا إن شاء الله. سيدو كله وحماداش كهلي قدوم يهد اللي يرضى يكون فرق البيت عثمان آدم بركة يقار كمدة كسوق بقلا ياشا. إن رابطوا بروح ذبا نركع على عنك هرنا أوكا ما يصير لها هذا مرلماتي مرسد حات هذا يصير لها markii aan salaantii isoo dhawaantaan meelan ku gudubo hilmaam hadal ma ka jara oo ko oogi koofur galbeedo uno dhom madaga na furum oo ko oogi meetwa agar ke suri barwa qawali tasawir so intawa sumad gadud diga ko wa tan saray to somali we sirma wayay sarna sinniyal badan reer koofur galbeed nan walbur koofur galbeed ta ku jeeda oo may hilma aan ka jirnaa in isin ku war haytan dalkii deegaanada in dhibaatooyin fara badan aan fatahada ku jiraan hoo un anacno magaca dhalinyarada ama jaaliyada koofur galbeed ee dalka koofur ku hadalo may diyaar ngana dadaal dheer geed dheer iyo geed gaaban kor doognay sidii gacalna ku jeey sidii fadi fatahadaasi wadanka ka jiraan un oo la kaashidaana jaliido kala duwan oo wadanku ku jiraan waan insha Allah ilaahay idin shay dhamaantay uno isku duuban iyo waan iyo shaqo adag ku qabada doono ilaahay ara hadalladoodina waxa kamid aha sida tan assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan leeyahay reer koofur galbeed hambalyo dowlad goboleedka koofur galbeed Soomaaliya ama loo yaqaano koofur ursi afka maayga marka loo wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo kala ah Bay, Bakool iyo Shabeelo Hoose waxay xuduud wadaag yihiin dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Hirshabeelle maamulkaas oo ay aasaaskiisa lahaayeen rag odayaal ah oo aan jeclaan lahaa in caawa magacooda halkan laga xuso waa maxamed nuur shaati gaduud iyo maxamed ibraahim xaabsade oo ka wada tirsanaa dhaqdhaqaaqii la dhihi jiray rra intaa kadib waan uga dan lahaa in dadku ay fahmaan dowlad goboleedkan caawa u dabaaldegayno sanad guuradan aasaaska calanka ee 99 jirsaday muxuu yahay waxaan hambalyo u dirayaa mar kale madaxweynaha haatan xilka haya Cabdicasiis lafta gareen rag badan oo soo koobi kara aad iyo aad dhammaan u maasiin ku soo qabgalayaasho intaas haddii aan kaga gudbo waxaan u maleynaa sanad guuradan sagaalaad iyo maamulkan koonfur galbeed iyo dadka ka soo jeeda waa Soomaali waa raxan iyo weyn waa Soomaali oo idil weeye waa dad aad u tiro badan oo qof Soomaali oo dhan ka dhaxaysa waxaan intaas ku darayaa waxa la yiri ogaan aan siisaba loo soo marin waqti adag lagama dhaxlo faa'iidooyin tiro badan maamulkan waxa waaye waqti adag uu soo maray
وقتی از رگن دماشات کیسی و حنوت شگن عاو کمیت همون دبال دینو آدیا دیا و مسیح رکو فرگل بید بید با چنا این تبر رمان باقنا هیا بلش و حکنول آن روح بقدو بن آن روح بقدو بن هواسو لسکب عصادو شباب بارتو برت لگا اصلیو لگه هلیم بخیم حوجس بیرسادیو حوجس بیرسادیه بلش و حکنول آن لبرن عصیدا نین هبین بریو بید با چنای سوکالا برتون و باساسینون بغدان لارگ. کشورا خروج دو بدن اگر سوکیم کلای عفلت دان قیمه های قایه هله کافر قلبت. روندی مرکعینی شیعه کافر قلبت قلی به گوته های وایو و حکس و چه دم علی که یک قرآن که آدی آدن قلی گو آه آدوان حشمر یا شرف و گو هایا علی که کافر قلبت و حاومر اینا یا او گودن بین و حفل دسته حیری گودمیها جالیه در دلک کنفر آفریقا آهن وکیل ک واحد قرب جوکت وزارت ارمه دبده اسکاشیگ عالمیگا مدن محمد عمر تلیانی هذل دیسی نو حاکم ده سیدتان. عاوا و همین رکنفر کلفت و حرام مناسبت دان آدی ادکلوس و اجسیمی اسند گردی سجالات کسوری که تأس آسیم و مقولات کنفر کلفت این امر که آرامشان کی راه و حمبلیو رکنفر کلفت گودهان ملور بیکیج کل جوگان مذاح یه شعب کره کنفر کلفت و حیدلی اسند گروان عبد الرشيد حسين كراش راضيها يتفيق شبه اللي كونفور أفريكا جوهانسبرغ.